halkani waa Hanoolaato barta bulshada Soomaaliyeed. Abdirashid Hashi, waxaan jecel inaan ku weydiiyo ma ii sheegi kartaa sababta aad uga tagtay heritage? Waxaan ognahay inay ahayd hay'ad weyn oo saameyn leh maanta, duruufaha keenay inaad ka tagto haday jiraan? Horsaniyo heritage 8 sano horta baan ka shaqeynahay. 3 sano hore Cabdicaynta wuxuu ka ahaa director, aniga Abdirashid Khalif Hashi ahaan 5 sano dhammaan waday. Wax fiican baan noo qabsoomay tiim dhalinyaraha iyo aqoonyahan oo qabiil kasta leh baana ka shaqeynahay. Marka waxaan uga tegey 2-3 arrimood. Kow, horta 8 sano markaad meel joogtid waxaa fiican in caqli iyo cilmi cusub iyo in la keeno ay kusoo kordhaan. Waxaan hayay waa dul dhigay. Marka inaana inay aqal iyo cilmi kale hesho, kaas horta ugu weynaa. Aniga laftayguna 8 sano inkastoo meel cilmi baaris ahayd mar kastan wax akhriyahayay, wax kororsanayay, wax baranayay oo wax badan aan ka kororsaday, haddana waxaa jira 8 sano kadib challenge kale raadso. Marka haddaan leeyahay macnaha challenge kale oo aniga markaas waxna aan ku soo kordhin lahaa, waxna aan kororsan lahaa inaan ka fakaro. Maxaa isleedahay marka inaad ku dambayso? Optionskaygu waa iska badan yihiin, waa iska shaqaysan karaa oo hadda macnaha in aan dhaadan ku jiro iyo aqoontaan leeyahay, khibradaan leeyahay, shaqo kastoo aan rabaan heli karaa, anaan waxdaa shaqo abuuran karaa, noo ciirtaa noqoto, waxdaa beer falo ha noqoto. Haddaan rabno siyaasadda, waan jaamacadeedana political science bay ahayd, 20 sanena waa geliyey. Dadkii carta shirkii carta oo dowladda lagu soo unkay joogay baan ahaa, amarka la xijcaal aan qabaa. Marka dadka waxa dhahaysa idaacadaha ka qaylisa, waxay idaacadaha u hadlayaan saaxiibadii baan soo duugay. Waxaa jira dad wasiiro ahaa, intii la dilay waan xaaskooda timid, waan kaxeeyey, waan qabrigiisa tusay. Marka la xijcaalo dadkan hadda carada yimid iyo kuwa hadda wadaniyadda sida saarka ugu soo degtay, la xijcaalo aysan qabin. Baan qabaa 20 sano ayay gashay. Waxaa jira wax la yiraahdo opportunity cost, waadankaas wax kala gelin karay soma. Marka inaad iyada ku noqdaana waa suuragal. Hadda laakiin nimankii baasha loo dhiibay. Marka hadafkaaga ugu weyn waa siyaasadda? Siyaasadda hadda aniga noocaan rabo inaan ogolaan ku sheegaa marka. Waay weydiisay mugti, waay iga soo saaray. Waxaan rabaa inaan 2-3 bilood kadib ka saaro. Aniga noocaan rabo inaan ogolaan waxa weeye, qof baashaan qooqan Soomaaliya ma daaweyn karo. waxaan u baahannahay ahlulxal walcaqdi intaan isku nimaano 50% dadka siyaasadda ku jira inay noqdaan ahlulxal walcaqdi. Marka waxaan rabaa haddii aan helo dad garab helo 10 sano soo socota inaan ka shaqeeyo in siyaasadda sida adduunka looga shaqeeyo, maalintii siyaasadda laga shaqeeya, habeenkiina dadku guryahooda aadaan. ay ugu jiraan inay service sameeyaan, want to serve, inay ka faa'iideystaan maaya wadana waaweyn kasoo kacayaan, qaar ganacsi kasoo kacayaan. Marka ma dhihi karnaa daraasadii aad samaynaysay ayaa cil kugu dilo ah daraasad kastoo aad aragtay iyo daraasadii aad samayseen iyo waxyaabihii aad qabanayseen inay fulinteedu xumaatay oo aad rabto maanta inaad fulintii aad qayb ka noqoto? Si weyn. Marka annaga midka hore waxaan u jirnay inaan siyaasadda sameyno, inaan marka siyaasadda nin walaalo saan sameeyo ilaa ka tiraahdi iyana intaad meesha idinku fariisataan tiim ay ka tirsantahay fariistaan ay ka hadlayaan waxaan yaala ka hadlayaan oo
fuliyad adu been been oo abuur yaan laga sheekeynayna yani walaalo la leeyahay waa nuxun leeyahay way beer iyo xoolo iyo caafimaad iyo iskuulo laga hadlaayo danaheena laga hadlaayo taasa ka dhibir marka dalkan si loo furdaamiyo waa siyaasada ay ka shaqeeyaan dadku ugu badan oo ugu mudan hadda ka soo qaad private sectorka Soomaaliya waa efficient waa efficient waa efficient waa effective waa sax wax soo saarku waa fiican yahay wastage quality area dawladdu wastage ka badan iyo dadka maartay aan ku haboonayn laakiin ganacsiga leh hormud iyo shirkadaha xawiladaha iyo kuwa telefoonada iyo kuwa bangiyada qof oo iska daba kala abaanay wax u diiban maayaan qof tuuga wax u diiban maayaan qof aan aaminayn wax u diiban maayaan qof aan aqoon lahayn wax u diiban maayaan effectiveness efficiency ka shaqeeyaan laakiin dawladda waa lagu wada jiraa dadkii wax tarka ahaa baad dhigtay inay sidii rabay ugu jirin marka hadaan siyaasadda soo galo waxaan ka shaqeyn doonaa inaan ku qanciyo dad badan inaan ma laagna imaanayn ee 20-30 sano sidaan loo gurgurno hadba intii nin qooqan u yimaado oo kala wareega kala garaabo gadiyay inaan shaqeynayn inaan juhdi ugu badan aan gelino qarankeena gurigaaga ka soo qaad qof wal ama qof aan aqal lahayn ama qof wareersan ama qof qalin shabataa gurigaaga iyo business ka kuma aaminti si qaranka loo aamin kara iska socdo aan la iska hubinayn hadba qof iska imaanay iska wareer waxa lay kulliyeen soo galo hadaan marka soo qaado waxa noocaas aan ka shaqeynayno 10 sano hadaa waxa fool xumaanaya siyaasintan degdeg leh oo qof qof ku soconaya kuwa qooqan anaga waxa rabaa wax marka wax guud oo dad tar badan hadii marka la idiro oo dhahaniyo website baan sameysanaynaa website ka master ka noqo ya oo halka ka shaqeyna diyaar baan u ahay hadii meesha u sareysa la idibana diyaar baan ka ahay wax qaran inaan ka shaqeeyaan diyaar u ahay laakiin wax gooni ah aniga iwadan ma shurto wax kasoo aan noqon lahaa waa noqday way heritage marka laga yimaado daraasadaha dhanka kale ma dhigi karnaa wax soo saarta siyaasiin sababtoo waxaan ognahay agaasimayaal hore iyo dad badan oo kamid ah mas'uuliyiinteeda inay siyaasadda u xubsibteen horta de adduunka horta hay'ada cilmi baaristo bayaan dhaweyd waxaan u jeedaa wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Pompeo meel oran jiray ka tagay macad think tank buu ku biiray Hudson Institute la yiraahdo ku biiray marka waa meel ay ninka aqoonyahanka hadduu rabo inuu cilmiga ku jiray oo action u bedelna deemaas uu ku bedeli karo waa siyaasadii Soomaa iyo inuu shaqeeyo soo ganacsi galo ninka khibrada leh oo siyaasadda ka soo shaqeeyay meesha aqaligiisa ku soo biirin lahaa wuxuu soo barax gareeyay iyo wixii lahayay ku eeg lahana waa hay'ada cilmi baarista marka adduunka waa revolving door marna waxay joogaan hay'adaha cilmi baarista jaamacadaha marna waxay jiraan ganacsiga ama siyaasadda way ilaa hadda ninkii xog kale aad lahaa inta aad daraasadaha sameynaysan waxa muhiim ah inaan ku weydiiyo Abdirashid yaa isku haya Soomaaliya markay timaado aan ku fasiro waliba waxa la yiraahdaa waxa jira kooxo diimeed oo interest groups ah oo saameyn leh sax waxa jira kuwa qoray wato dagaalamaya garacsata jirta sax marka Soomaalida fiirisid dadka ugu saameynta badan meelaha dadka isku haya oo ku hardamaya Soomaaliya yaa weey aniga waxa si kale u dhigay walaalkay way hor dadkan waa isla leenahay aan wada lahanno si fiican aniga dadka Soomaaliya laba nin oo waxaan nahay Soomaaliya way waa isla leenahay hadaan marka aan wada deganaano waa guri waa shirkad camal mugti way waa inaan ka tashanayo oo deganaan lahayn Soomaa waa sax marka Soomaaliya horta aniga inaan isku hayntaas ba saas loo frame gareeyo su'aashaan aan ogolayn waxaan u baahanahay farsamada dalkeena ku dhisan lahayn hadaan isfaham weyno dulku soo weynahay 12 km isku jiri karna qof kasta du meel dego qof kala 12 km u jiri kara hadaan xaqiiqeyna ayaan nacayno iyo buuqayna iyo cuntadeena urkeeda nacayno hadda kala fogaan karna way dalku waa nagu filan yahay laakiin kooxaha marka laga hadlo waxaan leeyahay kooxaha diimaha ku saleysan waxay doonaan baaha kooxda kale diinta baaq bash iska badhaaf wadar inay dhisaan waana wax la ogyahay fiir habkan la shijibinayo ana waxaan ka soo jeedaa laakiin dadkaas inay wada noolaadaan inay marka hore ogol yihiin muhiim ah marba hadaad aragtay in koox la sameeyo sababteedu waxa way kooxahaas waxay qatar ku yihiin midnimada ma isaas ma aha xisbiya ma hadal leeyahay la sameeyaan laakiin waxaan rabaa xisbi wadani ah oo aragti leh oo aan shan qodob aan anigu hadaan xisbi aan ku biir doono shan qodob aan kula talin lahaa in aragti laga shaqeeyo way ku anigu waxa anigu xisbiga aan ka tirsan waxa asaas u ah hadii la helo weeyo oo nolo ogolaado oo yaashan hadda laga kari lahayd oo shaqada laga kari lahayd inuu ogolaadaan ku anigu waxa mabda u hore waxa weeyo Soomaali in la isku aruuriyo oo reconciliation laga shaqeeyo shabaab kala raadiyo Soomaaliland la raadiyo
annagu is iimaasano kiya kala dart in la yareeyo aniga mabda'i ah way hada marka aan misanay Soomaali isku aruriyo Saudi kara dad baa isku haya iyo dadkan fiiri ninkan wuxuu leeyahay fiiri wuxuu leeyahay ninkan wuxuu leeyahay hada tan ku soo hadii la weydiiyo wuxuu kuleeyahay meeshan dambi iyo macsiya ka dhacday way ninku wuxuu kuleeyahay dhaqaale dara burbur baa dhacay dhaqaalaha la kubciyo waxaan leeyahay soo fariista seeyela xaq isku abaabula ana wax isku abaabulayna dad wax isku abaabula shacabka u tagno waxaan u hordhigno kay ku qancaan halo dhiibo talada markii loo dhiibo waqtigii si la siiyay 4 sano ka dhamaato yuu sadin 4 sano ma dhamaan 8 sanad madax u ahayd hay'ad weyn oo daraasadaha sameysay sax Soomaaliya ayaa isku haya Soomaaliya waxa isku haya elite-kii dadkii la oran jiray ama hal xal iyo aqdiga la oran jiray waa intooda badnayd waxay ka maqan yihiin saaxadii hoggaanka ama as intii siyaasadda ku jirtay oo elite u sheegaysay waa waxay ku fashilmeen inay dalkaan shacabkaan masaakiinta inay hoggaamiyaan oo dantooda tusaan oo khidmadda u baahan yihiin shaqada u baahan yihiin oo qabtaan ka soo qaadan dalka adduunka oo dhan hadda aan qarkeen ku noolahay dawladdu waxay qabtaan waxbarashada waxay ka qabtaan caafimaadka waxay ka qabtaan shacabka Soomaaliyeed ayaga ciyaalkooda daaweysta ciyaalkooda ayaga wax barta waayo dadka aad ku sheegaysaa elite dadka aad ku sheegaysaa hal doorka yaa hal door ma ahanba waa dad meeshii yimid way qof inuu meeshii yimid oo ka hadlaayo oo ka hadlaayana waa baab way inuu ahlu xal wal aqdi yahay oo hal door yahay oo mudan yahay waa baab kale meeshii dad badan baa jooga ma naqaana dadkaas dadka gobolada xukuumada weeye kuwa federaalka xukuumada weeye kuwa xildhibaanada weeye kuwa ganacsiga haysta shabaabka beeshada siinayo baab siinayo weeye shacabka shabaabka dilhaya oo qarax dhigaya aan sheegayn weeye saxaafadda lacag qaadanayso fadlan lacag soo wata noqotay iyo ku wax sharax wax sawira wabarigu hore khatarta ahaan jiray oo hadda macnaha sax weeye ku haya weeye kulligeen collective anaga xataa nagu daray baaris nagu daray kulligeen waxaan ku fashilnay inaan taladaan shacabku noo ogol yihiin shacabkan waa shacab ahlu khayra waxbarasho kama rabaan caafimaad kama rabaan ninkii yimaado Cabdiqaasim uu socodbinayeen Cabdiraxiif uu soo dhaweeyeen kuwii ka dambeeyay waa soo dhaweeyeen hadda ninkan u jeeda say u caashaqeen shacabka waa rabaan dawladda ahlu khayr dadkan elite aad ku sheegaysaa maxay rabaan dadku waa elite nimaba hanbe waa dad meesha u jooga dadkii meesha tagi lahaa baa ka maqan badankooda ka maqan yihiin ala ku hadalkii meesha waa joogaa way haddana lagama ceyrin karo okay qof meesha waa joogaa waxa jira waxa la dhaho stakeholder iyo actor way haddii Soomaaliyeed wadamo badan ba actor iska ah oo ajaniba Imaaraadka la haysta qadar ba la haysta igad ba ku dhex jirta African Union waa actor African Union Soomaali actor buqiya waxa la waatan kuno ciidan waa haysta haddii ninka wander iska iyo ninka African Union ka wakiilka ah dowladdu way frustrated garan karaan laakiin stakeholder ma aha nimaan wax ku leh maaha marka meeshii dad badan baa joogan ku ire anoo dadkan elite nooma aqaan waay yaa hal doorna ma aqaan dad meeshii jooga weeye car accident si meel uu ka dhacay soo dad badan iimaan ma hayaan waay inta dhaqaatiirta iimaanayso soo dad badan burnt scores noqon ma hayaan oo isku day iimaanay wax kala dabeel ma hayaan meeshii dad badan baa shaqeynaya qaarkood inay shaqeeyaan ma ahayn qaarkood inay aanat jiraan bi ahay laakiin hadda umeesh waa joogan hadda saas u tahayna muwaadiniin shabka duu aktar fiir shabku ha waa aktar waa Soomaali waa sax waa wiilasheeni dad badan waxa sheegtay Abdirashid aan iimaaneen saaxada siyaasadda oo aqoon leh oo xishooda oo karaamo leh oo guriyooda jooga sax ninka 30 sano wadankiisii u damqan waayay ee gurigiisa jooga muslimnahay waa qof laga sugayay inuu maalin uu soo damqado anay saas ma dhahan way anigu saas ma dhahan saydeele horta ninku handuu naftiisi iyo ciyaalkiisi iyo reerkiisi oo dawladdi inay waxbarasho siisa rabay waxbarasho ka bixinayo oo dawladdu rabay inay caafimaadka ka dabarto asoo ka dabaraayo oo shaqo abuurkii iyo dawladdi iyo wixii shaqo meesha ka maqan yahay asoo isla baray oo asoo isna bad bixiyay dadkiisii qaar dawladda u dirsaday qaar isku qaar u dirsaday oo isla baray horta karooni baysan wayan dadkaas aan gadeed uma qabo way qof kastana intii 30 sano ku furan sugadii qof kastana ilaahay intuu maskax geliyay ha ba masuulad saaran tahay qof baa ilaahay maskaxda uu galiyay ganacsi qaar ah waray oo kun qof shaqeeyaan 1500 shaqeeyaan ya qaar baa macnaha abwaan ayo ilaahay xaqas aqalkooda galiyo hadda qaybsada waa gudanayaan way dad yar baan umadaha hoggaamiya dad yar he ayo umadaha hoggaamiya hadalka qabiilka jacal maare oo reer hebel jacal nin saaxiibka iyo la qof ku hadal fiican sheego waa loo sheegaa muqdi way oo daahir maxamuud geela la yiraahdo oo nuna aksana ba wuxuu yiri hadda aragtid buu yiri nin qabiilkiisa jecel 10 sano ka hor buu yiri anoo kambale iimeel aan joogin maqaan waxaan joogin markaas
تبين كان كويس أنا إنه 2006 كمال هالسؤال. واي. أنا أسي عبد السعيد هذا كان له شقية مارتي أمن قرن كشقية. أنا هين بأملنا يا. واي. انتبه أنا شغلنا أملنا. وحيد هذا أعرف من وقف قبيلك سؤال. حد بسن. يا. وريه بالسؤال يا. واي. سمعلي قريب كم يدوش عليها بيوري. آه. سمعلي. شوس كم بده؟ أيوة عليها. مركو ودين ودين تيار كعبان بيجي. هوي. ترى دي سبعة كعبان ما هني مش الحبة لقاشي ما يمهني. قف محمى. وارو. مركو حلقة كذا. تصوغات كرا. ها. مركو ما والو والو دمرنا. هوي. وحكوا له تصايا. ها. مش عم بلارن ونشنال كا. شو ما عليه ده كسر قاعد يحضر قبائل قبائل بدنا قبائل كتير أي كلام. ها. صاحب لارن وقبيل له سوماليا يسومالوين يسومالنمو وبنام حاجه برك لوش انت انتكم عن تعلمي ولا هي برك على قفقي لاكت اسوت هي رغبا لبسن ما هي نيكستو نيكستو بدك لو كو درياي نيكستو قبيالات كشقيه قرابده محريري صح نيكستو هدارت بو وتو قبيالات وليل هي واحد ويديس قرابديس ور كبا هي ما انكو شي شكرا كو دو ما لي وخم اخري هي هي بدكان حتى مارتي بدك مركي مركي بدك اي ولا يسوق كبتوا ها وحيو بعين سلوشن دك دجا وارو يا حنون بابين دك دجا بيو بعين ها حنون تتك حدا مارت أركي وح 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 أما مارتي نمت ينور بعنا هذا أتوقع كل هاي ووح فضد فيريا ريسبونسبيلت بدن وإن ده كان دواتك تاجن للدراسيو وده كان سيد الأسبوع ده للدراسيو وشاف كان سيد حلوه هلا للدراسيو وبب وحاسد نبي كده وينسا هذا رف قبيل بقلا يا قبيل هذا رف رف كتيره كابس كتير أسرع بوك وأسنبلد وأس حنو أسنبلد حقو حقو قلبه ما نايا واي لكن وفق حالها يا وإنه سو استعجوا يرهوش ما وين تاي تتبعنا جيسك كلا لوب بهني هاي مدتير نو نوقع لنا سأنا هيا كان مرت أنا هذا سو قرن تبوت أنا سو قرن تبوت تدك معنا لما سوق عن كرا وحن سؤالك ويدي صدق صنونك ودن كيسي كرك داول متقن لقيا بين وحل صابر يا دكتور سري جامعة دي وحول بودل كيسك بحين لكن صدق صنو كعب صنع وحن كلها هاي سومالي كتاع يعني وحن كلها هاي دتك اسم الله جاك عن كره هردة وحن كلها هاي هردة كان هردة ما هردين وحورت ترينا ين فاركود لمن كي عندك هاي ين يا قف وحنا أنا كيف هردة مقد قف كفيري قف هردة وحنا وحنا نقف هردة رصفي هذا أنا هذا حاليا هاي بعد بعد رواي الكونسليش ما أمس أنا هذا كله ليدرك ما تخانه قف كله هو جميع ليه هذا ودرك واحد شرو حياة لو كرتوا صفات لو كرتوا بينه قوقعينه أما دم الكوك هذا دونر ترام بنصار شغالين دونر ترام وكله ودم الكوك هذا أبو رايا دول دمرين كي ده شعب صهور كياني يستبش من تيجي سير حلقة بنكرين وينو شكر كلا أبو را مقرته ليدر معها واضح لكن ليدر حسم قه واحتركه وحويه بدك أستقال سوق عصبة marka aan waxaan kuleen hadaa adiga iyo anigu ku fashilnay dadka tuumeysid ama tabeysid dadka tabeysid soo dhisan hordaan leedahay anaan kuleey ma hordayaan shaqo kale ku jiraan oo barnaayaan hadaa anigu soo kacsan weeyno anaga waxaan gabnay inaan dadka soo kacsano hadii ka waxa imaanaysa ayaan markii la joogaba qalin shaway toqof ah imaanaya dhahaya ganacsi baan haya soo dadara lacagta ka dhameysanaya iskala imaanaysa sidee wuxuu leeyahay ana daawadiino dhan haya عادوا كتير حق عادوا كتير حق عادوا كتير حق عادوا كتير عادوا كتير وقرأت غا مرك أما واحد ليه ريا ليه درس بدن وقربه إسحاق وقرب إسقها يا وإنه هوشان بحيان ربا أما واحد ليه ليا مرك أيام اللي جاوبني بقى بذكر وريرنا يا تورينا بذكر كينا مركو داركو حيني شقين ويد هذا ودي العكس اللي قلناه كان عسى اللي قلناه عامس عشان ده شقين ويد ولا أرقى يملس أنا وأكمل ده كوا كلا كمل ده ما قرأت أمروح كل هاي بذكر كان ليه أنا توهبي قوية كان كلنا أما جناح سنكون شيرين وحبر شو قف حتى دو سو صاري وبيش دي سو قاطي وصبرتي أما إنتو شقيس ما يجناح سيا شيء وعشان عروه وحبرتي ووحوي نقطة داري ها ووحوي نقطة بدو سيفر سيفر ورقة كبد بعدي ها بدو توجد كبد وحبلن بقفتي واي مركب وحبان وحبلن لقى ما خسارين حد يرتان فير حد يركب طاعة نين لقاش يعني حد هي ركب طاعة واي حد يرتان رج الدمر سماليات وحبرتي ما هي صنع دب أول ما سوار غني وحنا مدايا كبدا وحنا قيبيا حد أسعفنو شيء فيريا حد أنا اس أذينه واي وحكل بير حد أنا أسعفنه واي تلك أنا دسنه وأنا جب بدني هاي 8 كيلومتر بقى أنا سوتشي كرندان قام قارن قف كسر قف كروح عليه 8 كيلومتر وشرو شو بناي أرض ما كده يركض على شو بناي صح كسماي كبلو كسيلة إلا كسماي صار توم بيارك بطل
waxaan ku leeyahay kuma taalo kaas waxa leeyahay aan isku dhaamay 12 km isku jiro ana waxa leeyahay aan iimaanka iska lino cadaawada iska yareyno dadkan shacabkaayo dadkooda walaalahooda iyo wiilashooda iyo xilkooda lagu jeeyay iska joojiyo had laftay hada farmaajahan hada cabar sameeyay maalin ba asargana inta buu dhuuna ha maalin ba asargana hada waxaan negative aan ka sheegay magta way positive aan ka sheegay magta way xiyaabna isla mar hada maalin waxa xusta oo baawr buu kasoo qaatay baflo wiil baa ga jirnaa anigu aan dhalay way wiil aan dhalay waxaan waa jecelan la inaad wareysi aan ka mid noqdo way wareysi markuu warku ku baaqo dheeraado waa sax way kan markuu arbaa inaan xustid way wiil aga jirnaa anigu aan dhalay hadda iga dhintay iga saqiiray saqiir u ahaa uga jiraday farmaajo marka baawr soo qaatay baflo soo qaatay toronto ugu yimid ya way toronto ku yimid isbitaalka hadda ima soo sheegin magaalada ugu yimid sheegin isbitaalka ugu yimid marka wasaaraha ka tagay 2015 kan ee maslaxa doonka mid qodbay dhamaadkeedii blogeedii 2015 kan dhamaadkeedii ahayd wuu soo booqday ya oo xasseego oo wiilka dhabta ku haysta oo life support ku xiran yahay anaa masaajid mesh ku yaalay hoos ku yaalay oo kasoo salaad ka sabaxay kor salaad ma ogeyn asagoo heerkii carruurta la joogo marka qarkada xasseego waxay tirada niyo ninkii wasaga barigi haddii isla waxda ku yimid walaalkaan ahaay ha kula tirayooday xanuun kula qabsaday haddii niyo ninka ugu maart marka qarkood ani marka farmaajo gurigiisa kuma haysto ilaahay carruurta u barakeeyo xuliisa ilaahay u barakeeyo carruurta caafimaad ilaahay u barakeeyo wasiirkiisa baan ahaa wasiir buu ugu qoray waxaan anigu markaan dhex reesaalaha ka dhignay reesaalaha aanu ka dhignay shakhsiyad baan keen waay ma garatay kaan baan kula hayna qofkaas inta raba kula hadhay maanta kusoo taliyay in liiska lagu daro shorta liiska lagu daro anoo diyaarad baan saddex bari aan soo wadnay soo soconay reesaaru wasiir anoo asif ugu geysan wasiirka ugu qoray waxaan anigu wasiir marba aan noqdo ya soo aan soo kafaaxin waay si fiican bigada mar rabaa in rabeer dad kale uu kan keenay kala duwan uu kan keenay oo qaraabad ah madaxweynaha iyo tiimka rabo yirniyo anoo waa rabaa marka walaal wasiir noqo shaqooyin baan soo qabanay marka ninka horta calaad shakhsiya aan u qabno ma jirto waa nin walaalkaya waay shababkaasna dilahaya oo saaxiibadeena laayay annagana dalka naga wareeriyay marna waa walaalahay aan leenahay arma in la heesiyo asaga mar gurigiisana kuma haysan xoolihiisana kuma haysan shakhsiyadiisana ma haysan dalkaan isla leenahay waxaan leenahay shacabkan dadkii ehelkooda ku dareysidna ama adiga kuwa ku shaqeeyo filan lacag kusubadaayo idaacadaha iyo social media kasoo qeyanaya hanoqdaan ama isaga hanoqdaan anigu cadi waa manihin sheekh shariif waa ninkii ra-iisul wasaaraha kaa dhigay toban ninkaa la dhexbaxay ya xasan sheekh waa ninkii kugu wareejiyey annagu raggii waxaan nahay ilaa dubi kula soo waday bahasha ya walaalaan nahay horta demonisationka ya inaad annaga cadow shacab wixii adigu kula socday tiraada dadkan waa cadow annagu cadi waaga manihin muwaadiniin dalkan wax ku leh yaa hubiro isaga yiri marka dad kale ka shaqaysanaya haduuba yahay ninka saa u naxariista badan maya naxariis oo aad ku taqaanay dabeecaddaas naxariistu laftigaada isaga gooraysan iska waqtiyaysan way qof jiran oo aniga adigu haddii hadda dadkan magaalada waqtiga kala duwan dadkan koronaha qaba haddaan haddii hadda saaxiibadeen qofkii korona ku dhacso ina aadnima rabno oo soo dugna ma rabno taas waa mid laakiin markii power yimaado powerka qofka dulkaa kale khatar weeye haddii marka isaga madaxweyne ka ahaa ilaa february 8 haddana si aan xaq sharci ahayn buu kursiga ku fadhiyaa asagoo aan madaxweyne ahayn oo kursiga sharci darro ku fadhiya ba askarta isagu maamulhayay baa madaxweyneyaal xabadeeyey ya asaga ma haysana marka aad iyo aniga fahad yaasiin hadda dadku sama maagaan wax eed aan haysan ma jirto fahad nin la doortay maaha aniga eed magacaabay waaye fiiri waa taliye ciidan si fiican eregeysa fahad yaasiin weligii ma soo hadal position ma jooga weligii ma soo hadal qaadin waa sax fahad aniga yaasiin hal xabo eed ma haysto waay ya mahadin uma haysto inkastoo nimankaan dhalinyarada ay waqooyiga ka yimid laftigooda hal mid baan ku dhahayaa waqooyiga horta waxaa xukumaa waa siyaasi waaiyaniman kareer waqooyiga ayo siyaasadda ku jira waxu sheegaya qodobkaana waa rabaa inaan sheego hadda siyaasad baan ka shaqeeyaayo ma raba inaan wax qalqaniyo arrinta fahad aad kiis kugu yaranaysa waxa weeye inuusan ahayn political position siyaasiaalkan maxamed cabdullahi farmaajo xukuma wixii khaldamaan isagaan qoort u sureynaa wixii toosmaan isagaan qoort u sureynaa cadaawadan xaddhaafkaayo dadka siyaasiinta la cadaawaynaya soo halgamay oo shaqadan uga soo horreeyay marku isku xisbiga republicanka mareyn ka tirsanaa baa anugu halgamaynay etoobiyaan iyo malaysaan u ishaynay firiya shacabkan wareersan waxaan leeyahay qalbi dhagax buu dhiibahayaa qalbi dhagax war hero ah oo isagoo jeebaysan oo niman xiniyaha ka katinadeynaya u dirhayaa haddana waa ninka soomaali ugu wadanisan ya oo aan laf oo soomaali galbeed baan soo cesheena dhahaya wuxuu leeyahay waa argixiso
ولد ساتر سما لا تياك هذا نحيل إنسان سما لو ولد سما شرع يجيبه صحابي راته قدامي حفظ قول فيري قدامي حفظ سر طورا يا مزاك ودريد على الغلط في فيري قدامي حفظ سر طورا يا قدامي حفظ سر ها يل سليمان نكل ورنشري سو قيلنا يقطور كواري وقيلنا يقطور شرف حسن وقيلنا يقطور وار وقيلنا يقطور على عصب لو قيلنا يقطور على عصب لو قيلنا يقطور حاف وقيلنا يقطور هل سن وقيلنا صار شيخ ذاكر يقطور هذا واحد اللي هو مسكين بالي أنا مركب ويل كأو سبارك سبارك صار بقول يا كور أنا قو أقوم هنقع يا أبان لو هذا خير الله سيس والله شيء سين ونحن قرر الله تو بحاسك سكول ونكسون والله شيء جاوي وين دي بس أديك دي أدي تقانين أسود النقان وين ولكن حوله هذه جدي هو عروت هذا كم يسنا جمهورية سلمنا مصير كي ومدرسة مركز أو ريبوبليك أنا كأها أنا لو حاول أن تشوفني ميل فوق بنك كأني ميل فوق بنك كأني مركي اللي مين waan waxa saadi hadu kugu jira haddaad u cudur daarta saaxiibka maxaa ka qaldamay kula ta wixii ka qaldamay ilaahay baa horti yaqaan haye wixii ka qaldamay ilaahay baa saaxiib dhaqmo maxaa keenin kara ma waxba eeg ma jiraan ba haye wixii ka qaldamay waxba eeg ma jiraan ma iru saaxiib dhaqmo maxaa keenin kara ma waxa dadka bini'aadamka dhan baa khadaa'una kullukum naas khadaa'un sama bini'aadamka dhan baa khaldami kara hadda waxa lana walaal wax ku tuugeyna hadda maanta baarlamaanka wala filisi wax loo filisi ma naqaan wala isku soo buuqbuqay qaar kood waxay leeyihiin ku darsasho ku shaqeynaya ورقد رشاش كوير قال لي ميسو كوير لقاي يلي ماي دور رشاش أدي كو عميران لقاي يلي ماي وأنا أنا عندا هدو أقبلت رجع شهر حمر رتشو هدو أقبله يعني أنت وحصل حبيان أنا قلت حمر ميا حمر رتشو ميا أنت لقلي يعني سو إن كم أنت معه سو ماشي ما فديه سو شارس ما هيستو سو بس ما هيستو سو صاحبي ما عمل قبلي وقيستي وهم فديان سو شارس ما لهم رجع عبد حاشي نحن كاس مدرسة أولياء شخص ما يشوف فديدا يأسوا حرة أنت إسكت تجان أنا هنان دورش لوج اللي كره أنا كيانا هنان دور هذا نوح هل حب كودر سامي أنا ولا يحنو كيانا هذا نوح كيانا إن لا ترتبع عن ودي أروح فيريا لكن تلاقوا ما هين زمان لكن واحد لوقاتين إلا كيانوا لكن ساعات وان كشان وإيش لك سينيا لغي اللي ما تحرر هدي اللي غيره السيف كقر حيسا سيمير سيمير أي حلو أركي إنه إسكتتكو، وودن كهل صار الله سيور الوزارة كله أو تك كرتكره الدولت جا نظام كام فدرال كخسارة ودن، صح. ما أنت سوكم مدحوينا، إسكتتك هدي اللي يراهدو، ده ما قشلة يريج يراهدان، أوكادي أوكادي ورسالة، أو اللي يراهدو بتقارنا، ورأينا الورتي، حالكم هون قدونا، ورأينا الأوكادي، نحن إسكتتك لما أورن، علن كيو بلوك حد عد بليها ليه، تصور كيو على حسوسي على تصور حكوا قرنيد. maana dil ku daari afarsan lagu tirnaa faway weey sanbi ka dhamaato way calankii waa buluug ah xidigtii cad baa lagu yiri ma hane iska tag lama waran marabta anuu marabaad ku soo noqdo doorash iska macquul oo tii xasan sheekhu kala sameeyay ha noo sameeyo way ha ku soo noqdo afarsano wax fiican ha qabto doorasho qof iyo cod ha qabto haba chance buu kulli shacabka shacab badan baa wali talaalkii ku dhuftay waa qaar kood muqtay haddii rahda shacabku inay marabaad doortaan أنا أشقين نوح روان الله قبنا يا هدول روان وسو ماشى كل يسكت علينا هذا سمال تشوف من أوبن هنا لكن هواي يرات الغي اللي معي فيريا وقدامي حالا مال السنة واحد كنت نكون إذا ماشى كان صدي ولا قصارة ما قرأت واحد الغي اللي هاي إنه بس عن حقوقه يستوي وحكي تورال ولا علام هاي هذا دي منايسيشن كان يو هذا ودا أن تتكان يصعب كان نقول في إذن يصير هذا سبب كلا جماعه له شباب كبير هو عدو الأقون شري أنا واحد عليه عدو إنه أفرج ولا عليهم وريرسن وإنه سوء اليوم بعدين لو أركان ربنا حد لكن حسن شيخ الشيخ هري عبد الرحمن عبد الشكوري داهر محمود قال لي عبد الكريم قال لي يحس على غير هذا على ويسنا يروح اللي عيال كان سوشيال ميديا كبر حيل ليهم قرن دمس هل اسمه لسود له ما له سحره هذا ما فارح مع المال له ما قال سحره هاي أي واي هاي محل يراه وده هاي فيريا نم شيخ الشيخ أنا هاي وحافظ القرآن ده هاي وسنة فيسبوك يلك صاح الله كان لك صاح الله وريسنا هاي أي وايو يري محلها الصحر محلها مال الحرق أدوية مالنا محمد أدوية وحشة جدا لو إنه مسؤولين ولا على هذا ولا على هذا يا مسلمة وما يلا حكومة ولا على كفرنس ما لنا إلا ويربل بليد ما له حكومة ولا له ويقولي أي وايا هل الحرق يا من كان ريبوبليك عنك هانشري مركز ريبوبليك عنك وياه ولا كيدو حوش يا فيديا تذكر حين عيني رنت إلا شغل فرماش مكو حسب ريبوبليك عن كتر سنة مجلس حوي محمد عبد الله محمد يا بفلو دكان هو مقالة مدو دكان هو مدو
ومقالوا فخري ما يعيشون مع مسلم أو صومالي ومقالوا مدوه دقيني هاي ومقالوا الديمقراطية والحكومة ذلك أنا محمد حوينك آه براك حسين أوباما حوينك آه وحقا دور بدين وحسن بوربال بقان كبيرو دوق يسري خيالتي قصة سو مكان حقاس وش ذنت هاي بدك حمر توبيان كسارن هاي إنه شتوبنا كي يلم هايان كان يلم منه إنه معناها شرع كنت أنا كي يلم منه وأنا أشعل هاي ووراقي أنت على هي من دبعيها يعني دبكار تمر ما يعني دبلي حسوق راي تويتر حسوق راي وحلو قصة ما دبعتها لوجس عدي إني كشفت ديار منه ووراقي ووراقي أصلاً وليس أكان ربنا فكان أصلاً هاي شرع وسرعيه علم كنا يحدق عد حد كل هاي علم كنا حسوا حسوا حسونا يا أفرت سنة لو قرنت هاي أرتكل 95 يا أرتكل 91 يا أرتكل يا أرتكل 3 واسكوميد علن كان لو بدل كرو افر سنه لو بدل كرو واخا لكم هيسنو تورشها نو كانو ولا ترتمينا دو غوليسنا لا لوو دعينيا وانا تاغيرايا حتى حتى مركان سنه كهدلايا دور سنه كور انا هرتيس كترسن ويو سنه دي واسومي اخر خطبه دي اخر ولد ما حيره لاك لا سيو هل تاغيرو هل ديس صوت مركبكي ان انصارنين بو ودي لكن هدي ليس كا دحو ولا كان عصبون سيده واي باور مودي كرتا هذا باور مودي كرتا ديس كادو واه ديار ما راي كرنا باير ديس كادو واه صح ولا لو ليس كا عصباني سيسو حال مستور هدار بتنا هدا شقد كسي وديد انت انا دورس لا قال هينا ددك هوشو كولا له اسلا فاريست وحصل دمهيا اد يا اد بعد ما سنت هاي عبد الرشيد خليف حاشي ايو اها بعد كما سنتين داوشه برامج كان انت مره كل كل من دونا ضمانت واحد كو دافينا نبد غلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته عبد الرشيد اد يا اد بعد ما سنت صاحب ادي من الله ثانك فيري ماتش سياد مره البوه شو برنامجك كباحن ولا تو دمهستران واحد وباهنت هاي ان اد حكومته اما سبسكرايبر كنقطه برت يوتيوب كا اديغو مركب هلي دونا برنامجك مركي ان سو غلينو بعد كما سنت هاي كو حرناشه هنولاتو تاغيرد لو وحوين بينو تاهي مع السلامه